بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. هادكو سودواتان معدك كابي أونلاين سنتيفيك سبجكتس معدك كابي أونلاين كوليج ومعد كيان مقالدة مقدشو سي أونلاين أكو شقيا معدك وحو حرير دولة اللي هي استاد كيميكو يوتيوب جانل ايوات كابرتين أعلم إنه إذا نسعسي ما دوينك سينسكا ما أنت وحان إذن وضع برامج كورس كنا سابسن ما دي ده كيميستريغا كورس كيميستريغا وفوم 1 فوم 2 فوم 3 وحاتك كبران كرتا معدك كابي أونلاين سي أونلاين أدكو قريقا جوغو قوب تالي شاقو قوب تالي وحبرشو وحو معدكو فرصتكو سينيا إن آت سي دو أو سي فضوط كبارتو مادوينكا سنتيفيقا سيقارا بيولوجي كيميستري فيزيكيس ماثماتيكيس سيلامي ده هيركا جامعة ده مادة ده أورغانيك كيميستري فسركا آدربتو كيميستري إيوان واربو آدونتو إياد كيري كرتا إن آت كفايديستو آت كبارتو معدكا كابي أونلاين هيرين رنا الله أستاذ كيبيكو يوتيوب جانل وحن بلابنا كورس أونلاين أديكو قريقا كتوكتو مادة دا كيميستريقا وحن جعل استيعاوة إنا ندين سو قد بيو سم جابترس آن كل إغنو أما آن كو قادنينو مادة دا كيميستريقا حيث دي أونلاين كا ياب بلابنا إسا سنة دوكسيد كا لابدكن لواتن لابدكن كوي لواتن معدك كابي وحو قادنيا أرضي عصب كم النقو أو قار لحرير معدك كابي أونلاين إي أستاذ كيميكو يوتيوب جنرال سيئات ومن النقوتو كمانانك كن بخلانك قوف إي كاف لحي كابي أونلاين كوليج كنا فائدي أستاذ كيميكو يوتيوب جنرال صاحب لاها حدات فون فور فون تري فون تو فومن آتهاي هنا دي بانتهاي مادادان كيميستريغا وحينو كو دياريني سبيشال كورس او آت اسكو سوليسي كارتو مادادان آت كو نخوني كارتو باري مدو كوبان وحنا كو ديغا وحنا كو فهم مادادان بسم الله انترشن تو أرغانيك كيميستري وحاكم دا ايوانا دا عن قادان انو انترشن تو أرغانيك كيميستري واجبتر انو وطرقان ارده دا فومن كا واجبتر انو وطرقان انا نسينو ardayda form 1 form 1 ee lagu dhigaa chapter kan waa introduction to chemistry waxaad kaabi online kala soo xiriiri kartaa number kan whatsapp number call number kan hoose waxa kamid ah xeebaha ku qaadanaysa introduction to organic chemistry waxa introduction to chemistry science ee branchiska science ku xiriirado branchiska science ka u leeyahay waxaan ku qaadanaynaa scientific method hamaanka cilmiyeed waxa la yiraahdo chapterka introduction to chemistry fasalka formal ayad ku daraasin kartaa what's chemistry waxaan ku baranayso waxa kamida what's chemistry chemistry maxaa la dhahaa why study chemistry am why we study chemistry sababtan chemistry u baranayno maxay tahay xiba chapterka in ku baranayno waxa kamida major branches of chemistry faraayada qaybaha ugu waaweyn ee loo qaybiyo kimisteriga waxaad ku baran kartaa introduction to chemistry waa fasalka fooman ee dugsiga sare ee Soomaaliya waxaa ku baraya macalin kiimiko ahna macalin experience maadada kimisteriga watana shahaado la qabto jaamacadda Soomaaliya chemistry laboratory waxyaabaha la xiriira sibarika marka la sameynayo experiments-ka iyo waxyaabaha waxaad ku baraysaa chemistry laboratory equipment qalabka ama qalabyada loo isticmaalo iyo qalab kasta qalabyada equipment-ka labka loo isticmaalo iyo qalab kasta functions-ka uu qabanayo waxaad ku baran kartaa hazardous signs calaamadaha khataraha muujinaya laboratory safety rules oo isagana si tafatiran aad ku baranayso waxa kamid ah ugu dambeeyso chapter review questions in aad qaadato cutubka marka sida u dhamaado si la mid ah waxaad ku baran kartaa chemical bonding reactions and equation cutubkan
waxa lagu dhigaa ama ku qaadan kartaa fasalka form 2-ga. Waxaa ku baranaysaa introduction to chemical bonding, arar ama hordhac ku saabsan bondiga, Coase-Lowe approach to chemical bonds, habka Coase-Lowe xeerkiisi oo Lewis structures ka macla si loogu muujiyo dabarada, Lewis electron dot diagram sida loo sameeyo, types of chemical bonding, noocyada dabarada ay leeyihiin. Waxaa ku qaadan doonaa chemical reactions, qaybaha reactions ku leeyahay, xeerka chemical reactions ka leeyihiin, chemical equation misleekta isle. Waxaa kale ku qaadan doonaa sida loo qoro chemical equations ka, sida loo dheelitiro chemical equations ka. Waxaynu ku qaadanaynaa types of chemical reactions, noocyada falgalladu kiimikada ay leeyihiin, iyo chapter review. La noqo saaxiib Ustaad Kiimiko oo ka faa'iideyso channelka iyo Kaabi online oo ku taxnaw, kana kororso cilmi. Waxaad kala soo hagaagi kartaa nambarka 55 u dambeysa kool caadi. Waxaad naga soo wici kartaa nambarka. Waxaa kale ku qaadanaysaa hydrocarbon. Hydrocarbon waa cutub, waxaa lagu qaataa sidaan filayo fonforada. Waxaad ku qaadanaysaa introduction to hydrocarbons, waxaad ku qaadanaysaa source of hydrocarbons, ablaabeynta hydrocarbonska, alkaniska wax badan ayaad ka daraasaynaysaa, alkanis wax badan ayaad ka daraasaynaysaa, alkanis aromatics. Intan marka laga hadlay marka hydrocarbonska laba qayb loo qaybiyo, intan waa qayb ka mid ah oo liraad aliphatic, kan waxaan noqonayaa aromatics. Waxaa sita faahfaahsan ciwaanadan iyo jabtaradan iyo maadadan kimisteriga oo si heer sare lagu barayo, aad ka baran kartaa Kaabi online. Marka ugu dambeysana chapter review questions. Waxaa kaloo ka mid ah waxyaabaha qaadanaysa chemical kinetics ama rate of reaction. Mar walbo ku taxnaw, kana mid noqo ardayda ku taxan jannalka iyo macadka Kaabi online scientific subjects college. Introduction to chemical kinetics, rate of chemical reactions, measuring rates of reactions, rate low expression, xeerar anagu isticmaalayna, waxyaabaha saameeya rate of reactions, collision theory, mechanism of reaction, habka ama qaabka falgalada, iyo chapter review. Ustaad Kiimiko mar walba waxa uu kula diyaar yahay inuu ku baro maadooyinka sayniska. Chemistry, maadada aad qaadanayso waa chemistry, biology oo isku xiran physics and math. Waxaa kaloo bixinaa organic chemistry, electrochemistry. Waxaan ku qaadanayaa introduction to electrochemistry, conductors and non-conductors, galvanic cells, electropotential, electrolytic and electrolysis. Qaybtan waxaa ku jirta marka balancing, iyadoo la isticmaalayo xeerkii ahaa isheeg reactions ama waxa liraado examples badan halkaa ku xiran. Waxaa kaloo ka mid ahaa ku qaadan chemical equilibrium, ku qaadan introduction to chemical equilibrium, reversible reaction and equilibrium, chemical equilibrium, types of chemical equilibrium, equilibrium constant. Waxaad qaadan doontaa calculating equilibrium constant, Kc sida loo xisaabinayo, equilibrium constant, Kc sida loo xisaabinayo. Waxaa halkan ku qaadan doontaa calculating equilibrium concentration sida loo xisaabinayo. Waxaa kaloo qaadan doontaa reaction quotient, maxsuulka reactionska ama falgalada, waxyaabaha saameynaya chemical equilibrium. Waxyaabaha cutubyada qaadan doonta waxaa ka mid ah nuclear chemistry ama nuclear chemistry, nuclear chemical maahan, waa nuclear chemistry, introduction to nuclear chemistry, buuda mutaxida radioactiveska, nuclear radiation, nuclear reactions iyo review questions. Waxaa kale oo ka mid ah waxyaabaha aad ku baran doonto course-kan online-ka, chapter-ada adag oo ama chapter-ada ugu adag aad leedahay ayaan si toosa ku baraynaa: oxidation, interaction, redox reaction iyo noocyadiisa, sida loo calaamadeeyo redox-ka ama oxidation numbers-ka, oxidizing and reducing agent, balancing redox, corrosion iyo chapter review questions. Ciwaanadan iyo ciwaano kale la mid ah waxaa si toosa kaga baran kartaa macadka Kaabi online scientific subject course. Mar walbo ku taxnaw, la si xiriir, saaxiib dhow la noqo macadka Kaabi online college.
استاذ كيميكو يوتيوب جنرال عفافاهينا وحنا نرسل حريري كرتا نمبر كايو شاشة دا كايو موقعنا واتساب نمبر تضبو صدن اللابو ابرلح شانشان. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.